gaarigii ugu qaalisanaa ee madaxweyne Soomaaliya uu raaco ayuu ku safrayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi. Gaarigan loo yaqaano CMG oo lagu farsameeyo waddanka Mareykanka ayaa leh cajaayib badan oo ku qarsoon. Dhinac kale, marka laga eego waxa uu ku biirayaa gaadiidka gaashaaman oo waa gaari isdifaaci kara waqti badan, xawaare dheereeya iyo aalada lagala soconayo nabadgelyada suuxdinta uu ku wajahan yahay ayaana gaarigaasi ku qarsoon. Haddaba maxay tahay sababta uu ku doortay madaxweyne Biixi inuu gaarigan u qaato safarkiisa gobollada bariga? Waa imise qiimihiisu? Imise xabadood ayayse Soomaaliland soo iibsatay? iyo saddex arrimood oo ku qarsoon gaariga kan CMG loo soo gaabiyey ayaynu warbixinteennan ku soo koobaynaa. Shalay uunbay ahayd markii ay ka soo muuqdeen safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Baabuurta loo yaqaano CMG oo loo soo gaabiyey General Motors Company, gaadiidkan oo ah nooca raaxada ugu dambeeya, ayaa loo bedeli karaa baabuurta gaashaaman, waxaana lagu xidhi karaa aalado kala duwan oo lagu ogaanayo goobta uu kusii wajahan yahay nabadgelyadeeda. Sidoo kalena waxaa la saari karaa qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo uu isku difaaci karo saacado badan. Waa gaari awood leh, xawaarihiisuna aad u dheereeyo, oo saacado kooban isaga gudbi kara gobol ka gobol, isaga oo leh taangiyo fara badan oo uu shidaalka ku kaydsado. Shirkadda soo saarta oo Mareykanka ku taalla, laguna magacaabo General Motors Company, ayaa waxa ay ogolaansho u siisay inay shirkado kale soo saari karaan oo ay ka mid tahay shirkadda la yiraahdo Toyota oo deegaamada Soomaalida ah si weyn looga yaqaano. Gaarigan ayaa qiimihiisu uu yahay mid qaali ah marka loo eego deegaamada Soomaalida, hase yeeshee caalamka kale lacag badan kama joogo. Nooca soo baxay 2024 ee kasoo muuqday safarka madaxweyne Biixi, marka laga dhigo nooca aanay xabadu karin, ayaa waxa uu gaarigiiba ku kacayaa 260,000 oo dollarka Mareykanka. Gaarigani ayaa waxa uu leeyahay aalad lagala soconayo eeriyada uu marayo iyo sida ay u xasiloon tahay. Sidoo oo kale waxaa laga heli karaa adeegyada loo baahan yahay sida internetka. Mar kalena waxaa la saari karaa qoryaha darandooriga u dhaca isaga oo gaari xarraga ah, uuna u qarsoon yahay saanadiisa milatari ee uu sitaa, balse marka loo baahdo ayaa la isticmaali karaa isaga oo saacado badan isdifaaci karaa. Noocan safarka madaxweyne Biixi ka soo muuqday ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee deegaamada Soomaalida lagu arko, amase madaxweyne Soomaaliyeed uu cagta saaro. Madaxda Soomaalida ayaa lagu yaqaanaa inay kaxaystaan Land Cruiser Fiero oo ay soo saarto shirkadda Toyota, balse madaxweyne Biixi ayaa ka baramoosay arrintaasi, waxaana uu noqonayaa rikoord markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo ku safraya baabuur sidan oo kale looga taxadiray nabadgelyadeeda, kuna cusub deegaamada Soomaalida oo aan hore loogu arkin. Soomaaliland ayaa haatan haysata 8 xabadood oo ka mid ah baabuurta CMG, waxaana ay ka soo muuqdeen dhammaantoodba safarka madaxweyne Biixi ee uu ku maraayo gobollada bariga. Cadeed ahaan dhaqaalaha kaga baxay marka laysu geeyo ayay isku noqonaysaa 2 milyan iyo dheeraad. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkan ka hor aan hore loogu arkin baabuur noocan oo kale ah. Sidoo oo kale waxaa safarka madaxweynaha ka soo muuqday ciidan aad u tiro badan oo ilaalinaya. Soomaaliland ayaa waxay ku jirtaa waddamada dibadda wax ka soo iibsada, hase yeeshee wax soo saarkoodu aanu buurnayn. Madaxweyne Biixi oo ah astaantii qaranka ayaa si ay tahay inuu shaashadaha ka soo muuqdo isaga oo ka sarreeya dhigiisa Soomaalida, balse bulshada Soomaaliland qaar ka mid ah ayaa isweydiinaya imisa dan yara ayay lacagtani duruufta ka saari lahayd, amase imise iskuul ama waddo ayay dhisi lahayd. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Biixi ayaa rikoorka ku jabiyey baabuurtan aanay xabadu karin ee safarkiisa.